dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay duqeyd labaad ka geysteen bisha tan Abriil deegaanka Bush Madiine ee gobolka Bay laguna dilay sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mareykanku war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyntaasi lagu dilay nin lagu magacaabo Yusuf Chiis. Mareykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda, isla markaana uu ahaa nin arxan daran oo mas-uulka ahaa kumaadka shacabka. Shaqsigan waxa uu hoggaamiye muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna ahaa nin rabshad badan, arxan daran, kana mas-uula dhimashada dad badan, kuwaas oo aan waxba galabsan. Dilkaasi waxa uu Soomaaliya ee dalalka la deriska ka dhigaya kuwa sidoodii hore ka ammaan roon. Sidaasi waxa yidhi taliyaha Africom Steve Townsend. Bayaan hore oo sabtidii ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerar kale agagaarka tuulada Bush Madiine ee gobolka Bay lagu dilay shan argagixisa, iyadoo san wax khasaaraha ka soo gaarin dadka rayidka. Xamdi Mursal Abdullahi, Star TV.